Hukoomadda xilgaarsiinta ayaa shahaado sharaf waxa ay gudoonsiisay xubnaha iyo masuuliyiinta gudiyada doorashooyinka kadib munaasabad lagu qabtay xafiiska ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo ka qayb galay madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud shahaado bixinta ayaa madaxweynaha waxa ku helinayay ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rable munaasabadda ayaa waxa ka soo qayb galay gudoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya Sheikh Aden Maxamed Nuur, Sheikh Aden Madobe, gudoomiyaha aqalka sare, Cabdi Xaashi Cabdullaahi, gudoomiyashii ku meel gaarka labada aqal, wasiirro xilibaano iyo marti sharaf kale. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo ahaa hoggaankii doorashada oo ka hadlay munaasabadda ayaa sheegay in doorashadii ka dhacday Soomaaliya ay soo martay marxalad adag oo markii dambe looga gudbay dhabar adeeg isaga oo ka rajeeyay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in dalkan uu gaarsiiyo doorasho qof iyo cod madaxweyne Xasan waxaan Ilaahay uga baryayaa 4 sano inuu si nabad ah u gaarsiiyo waxaan ka sugeynaa waa doorasho qof iyo cod ah haduu Alla subhanahu wa ta'ala idno oo aanan dib loogu noqon dibkii la soo maray ee ahaa doorasho dadban inuu Ilaahay marka la dib loogu soo celin arintaas ayaa Ilaahay isagana ka baryayna subhanahu wa ta'ala gudoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya Sheikh Aden Maxamed Nuur Sheikh Aden Madobe iyo gudoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdullaahi oo yana munaasabada ka hadlay ayaa dhankooda soo jeediyay in horey loo sii wado dowladnimada isla markaana laga gudbo caqabadaha ku hareereysan biyeenaanu noqonine hore aanu soconno halka fanaaniintu waxay neeyahay taariikhdu dadkay bartaa turaad waxay faleen idna madiido idna ma doon oo taa macnaheedu waa maxay taariikhda la soo maray haddii taariikh xun waa la soo mari karaa in laga digtoonaado laga fogaado taariikhda la soo maray waa fiicnaan kartaa in la isticmaalo horena loo mariyo weyn taa fiican waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed oo runtii aad muraalkeed u dhaawacmay anii runtii madaxda dhankaanad hadda la doortay waa is aragnay weelana talooyin badan waa noo harsan yihiin waxaan garwaaqsannahay maadaama Soomaalidu markii hore waxay u badnayd waxay dhihi jireen dhiig cusub isbeddel doonanahay baa la iska dhihi jiray tijaabo maartay marka la gali jiray oo cusub aad loo jeclaan jiray marka waxaa waayay aragnimada maadaama Soomaalidu waxyaalo badan oo ay filayeen oo qofnaysi loo tijaabinayay khasaarooyin badan la soo galay maadaama sanadkan anagu lagu soo xushay odayaal la soo tijaabiyey waaye arag aan anagu maartay la soo doortay waxaan rajaynaynaa biyaajinaan ummadda Soomaaliyeed anantaas inay u faa'iido oo aayatiinka Soomaaliyeed noqoto nabanyaha qof la hubo doorta inay dhaqan gasho arintaas aad ugu faraxsanahay madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya oo soo xiray munaasabadda ayaa jeediyay khudbad dhinacyo badan taabanaysa oo la xiriirtay xaaladihii ay soo martay doorashada marxaladda la taagan yahay ee dhaqaajinta iyo daadejinta nidaamka dowladnimada iyo qorshaha dowladdiisa ee la xiriira dastuur dhammaystiran oo meel marsan ee uu yeesho dalka iyo in aan mar kale lagu laaban teendhada afisyoni oo laga gudbo nidaamka doorasho dadban xukunka xamaraan ka qaadnay caasimada dowlad goboleedyada iyo dowlad goboleedyada deegaanada waaweyn ayaan geynay caasimadihii jooga markaan Ilaahay idinkiis caasimadaan ka wadeynaa degmooyinkan geynaynaa dadka Soomaaliyeed waa loo sii dhaweynayaa waxaan rabnaa dadku inay doortaan wiilka iyo gabadha degmada degan ay garanayaan oo beertiisa ku taal oo geeliisa xagga daaqayo oo doontiisa kalluumaysiga xagga ku xiran tahay oo ina hebel hebel waa la leeyahay oo mudulkiisii iyo cariishkiisii meesha ay ku yaalaan iyo aqal Soomaaligiisii dadkaas inay inta doortaan ay u shaqeeyaan nidaam maan la imaanayna dadka la nool ee ku dhex nool ee dhex degan inay mas-uuliyadda u dhiibtaan sida dhaqanka ay ahayd oo nabadoonada dhex degan oo xoolaha ku dhexla oo beerta ka dhex fashaahay ay talada ugu dhiibi jireen sidoo kalena wiilal iyo gabdho xukunka casriga fuliya oo dhex degan oo ku dhex nool inay talada u dhiibtaan fursadaasaan bixinaynaa go'aanka ayaga iska leh dowladnimadu iyo dowladdu
waxaa laga rabaa inay mar walba furs inay abuurtay bixiso inaan ka gudubno doorashada oo ilaahay idinkiis afar sano kadib aanaan u noqonin hangarkii iyo meelo la mid ah haddii aan la yidhaahdo. Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabelle, Muqdisho. Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimeyn dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25 senti waxaa laga dhigay 400 MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5-kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka dollar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah 200 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB 500 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah, iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EFC Plus-kaaga xidig 724 xidig nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka xidig 126 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.